magaalada xeebeedda boosaaso ee xarunta gobolka bari ee puntland weli waxaa ku sugan wakiilada shirkado ka badan 20 oo ajnabi u badan kuwaas oo ku loolamaya qaadashada qandaraaska lagu dhisayo gogiga ee diyaaradaha ku ordaan ee u yeelanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso wakiilada kala gedisan ee shirkadahaasi ajnabiga ah ee 20 ka badan waxa ay kulan kula qaateen garoonka diyaaradaha ee boosaaso dhexdiisa hay'adda kharashaadka ku bixinaysa dhisidda reenweega diyaaradaha ku ordaan ee garoonka boosaaso u yeelanayo iyo weli mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland warbixinta waxaa boosaaso ka soo diray wariyahayaga maxamed deeq abdalla kulankan ballaaran oo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka Puntland hay'adda UNOPS 22 shirkadood oo qandaraas qaatayaal ka socda caalamka ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Bandar Qasim ee Boosaaso kulanka waxaa lagu soo bandhigay qorshaha la doonayo in laga qabto garoonka diyaaradaha Boosaaso gaar ahaan sameynta wadada diyaaraduhu ku cararaan ee Boosaaso yelan doonto kaasi oo la doonayo in laga dhigo mid caalami ah oo ay ku soo dayi karaan diyaaradaha waaweyn iyo kuwa yaryar intaba hay'adda UNOPS ayaa u soo bandhigtay shirkadaha 22 ka kooban ee qandaraaska daneynaya tusaalayaal ku aadan nooca garoonka la doonayo inuu noqdo qaybta runweyga sarkaal ka socda UNOPS ayaa sharaxay kulanka maanta The function of the pre-bid meeting is really to provide the opportunity for the contracting authority in this case the United Nations Office for Project Services UNOPS Pre-bid meeting kan waxa loogu talagalay in qandaraaslayaasha loogu bineexiyo waxa laala wixii tashiis ku jiro oo ay su'aalahooda iyo wixii u baahdaan halkan ku weydiiyaan si nadiif ah loogu soo tartamaado Amin Haaji oo agaasimaha guud ee wasaaradda dowladda hawada Puntland ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo hawsha garoonka Boosaaso. Waxay wasaaradda dowladda hawadu xilka saareysa inay deeq loo raadiso wixii la hayana ay hubiso sidii loogu talagalay inay u gasho. Wixii su'aal ah oo aad ka qabtaan qaabka mashruucan u soconayo waxa weeye wayni furan tahay waa transparent wax qarsoodiya maaha maantana guushii aan doonaynay waa joognaa dadweynaha reer Puntland oo dhan mashruucan wuxuu u yahay wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Saciid Maxamed Raage iyo wasiir ku xigeenka maaliyadda Puntland ayaa si wada jir ah u sheegay in dowladda Puntland ay go'aansatay in aan laga qaadin wax canshuur ah qandaraaskan qalabkiisa mashruuca kan dowladdu qaybteeda canshuuraha waxa ka qayb qaadatay inay dhaafto waayo haddii kale uu baabayaa wey marka wax canshuur ah oo neerbadka ka saarayna ma jirto wixii qalab oo halkaa imanaya total intaas markaan ka gudubno waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato mashruuca kan dhisidda airport-ka Boosaaso waxaana raacaynaa warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo loo diray qolada tenderka bixinaysay ama ku deeqay xiliyasha ha 12 August 2013 warqadaas ayaa waxay clarifyaynaysaa ama cadeynaysaa habka canshuuraha lagu qaadi doono ama sida loogu deyn doono iyadoo baa cadeynaysa marka iyadoo baan raacayna dhammaan qandaraas qaatayaasha waxaa la siiyay maalmo ay ku soo gudbin karaan qarashka kaga baxaya mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso haddii mid ka mid ah shirkadahan ay ku guuleysato qandaraaskan waxaa laga doonayaa inay ku dhamaystirto muddo ku siman sanad ilaa sanad iyo bar taasi oo muujinaysa in qandaraasku yahay mid la doonayo in magaalada Boosaaso yeelato garoon diyaaradeed oo ay ku soo dayi karaan diyaaradaha waaweyn ee caalamka u kala socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ku yaalla goob istaraatiiji ah ayaa ku biiri doona haddii dhismihiisa uu hirgalo garoomada caalamiga ah ee gobolka ku yaalla waxaana uu noqon doonaa marin caalamka ku soo biiray maxamed deeq abdalla TV-ga caalamiga Somali Channel Boosaaso